asxaabteydan jeclaaye maanta waxaan ka hadli doonaa jacayl muxuu yahay. Jacaylka waa mid ay isu qaadaan laba qofood walba, ma ku xirno wiil iyo gabar oo keliya. Jacaylku waxa uu ka dhexeyn karaa galaaskeenna qof labo, haddii jacayl uusan jirin qoysma ugu jiri lahaynba. Marka jacaylka xaqiiqda marka laga hadlayo waa wax aad iyo aada u qurux badan. Maanta waxaan rabaa inaan caddeeyo in galaaska qof aan ka jeclahay jacaylkana maaha in la qariyo. Maanta waxaan diyaar u ahay inaan idin sheego qofka galaaska aan ugu jeclahay, waana gabadhana habboon. Habboon in muddaa waxaan la soo socday qalbiga inaan ka guuxay maalinuna ku dhiibo ubax jacayl iyo guddoon si dhowaan ku jeclahay. Markaan kaaga hadlo, maalin walba waxaan sawirkaagu qaadan jiray telefoonka, xitaa beri waxaan xasustaa inuu kuu soo dhigay postigaaga warqad, taas aanu kugu sheegin adiguna aad ku jahwareerta. Intaasoo dhan waxaan u sameynay jacaylka iyo kalsoonida aan kuu qabo. Laakiin ismaanan lahayn xaqiiq, waad u qaadaysaa jacayl sidan u ballaaran, laakiin waa ii farxad qofka aan jeclaad haddii aad adi tahay. Waan ku faraxsanahay mar walba. Maxaad macaan badan too intaana waad iga maqanayd horyaala, hala joojiyo, maxaa waxa laga sheekeynayo? Ooy, hala soo fiiriyo, sabuurada waxaa ku qorteen waan ujeedaa. Jacayl, Allah, jacayl yaraantiida is xasuuseen. Xilli oo farxad badan aan soo maray.